anagu meesha waxaan u joognaa isla xisaabtan kuna wuxuu saxayaa dhammaan hay-adaha dowladda ayuu saxayaa wasiir kasta oo halkaas soo fariisto waxaan rabnaa inuu dhidido marka taa waa soo waxaa codsanayaa way jiri jirtay baarlamaanka sagaalaad sida ay xogtu sheegayso waana samey jira waana baarlamaanka maanta halkaa lagu ammaano baarlamaanka 11aad laba unbo mid noqon doona isagana in saasoo kale loo ammaano oo kartidiisa iyo wanaagiisa iyo islaxisaabtanka uu kordhiyo waayo talooyin badan oo qurux badan iyo waxyaabo badana xildhibaanada kasoo burqanaya haddana lama hirgeliyo mustali riyaalatiga marka guddoomiyaha aada u mahadsan yahay guddoomiye baarlamaanka awooddiisa isbiikarka iyo afhayeenku waa adiga sida aada u xoojiso unboona u xoogayso doona waxaan rabaa marka inaan horey uga gudbo waxyaabaha la xuso waxaa ka mid ah adeegan caafimaad ee damaal ma weli muxuu ahaa lama shaqo gelin adeegan dhihin waxaan ka wadaa barakaktigaas miisaaniyadna waa lagu isticmaalay marka xaggee ka baxday miisaaniyaddaas waxaa kaloo rabnaa sida la xusay gobolka banaadir unbaa world bank ka ah dalka soomaaliya isaga unbay ka yimaadaa dakhliga kadib gobolada gobolladana sidoo kale waxbaa lagu tuuraa laakiin waa waxaa loo dhiibaa jeebay ka baxdaa way gashaa jaantuska kuma cadda sida ay u baxayaan iyo gobol kasta inta uu la yimid jaantuska kuma cadda marka gobolka waxaa la rabay in ay kasoo gudbiyaan annaga lama xisaabtami karno wasiirka maaliyadda gobolka federaalka waxaad moodaa annaga si kale inaan u fahanno marka waxaa la rabay in ay wasaaraddu ayada ama banal ha qabato ama si kale muxuu ahaa uga soo wareegto in ay ka keento xog sugan xogtaasna halkaa lagu soo cadeeyo sidoo kale waxaan rabnaa hadda maraan fiirinayay maraan akrinayay diiwaangelinta hay-adda diiwaangelinta labada kun labaatan iyo kowda waxay ahayd 161 million haddana waxay noqotay 282 million hal mar ayay 7 jibaar korotay oo waxay idinkoo mahadsan marka waxaan rabaa gudoomi mar labaad waxaa codsanaya kusoo celinaya si hadalkeena nuxur u yeesto minutka halagu hor akhriyo iyo outcomeka kasoo baxay way joogaan shaqaalaha baarlamaanka halkan ha la keeno maanta natiijadaasaa kasoo baxday intaasaa halkaa laga gaaray gunaanadkana sidaasoo noqday waxaan ka rabnaa guddigii markaad xil saarnaa waxaan kaloo u baahannahay guddiyaanka kala tirsanna aniga tusaale ahaan guddiga adeega bulshada arrimaha adeega bulshada ka tirsana waxay ahayd miisaaniyadda qeybta wasaaradaha aniga iyo hoos yimaada hoseeya in laygala qasteehe sida saxda xerosaadkutaa waxay ahayd inaan saameyn ku yeelan karo marka miisaaniyaddaas la qoondaynayo iyo sidoo kale guddiga maaliyadda inay noo wacaan oo la sheekareeyo la yidhaahdo hanaankaas iyo wax socodsiintaasa guddoonkaa ka rabnaa wabilahi tawfiq waa